الرحيم إلهي بقى مهض له نبت قريضة يهور مركا إن سوى قرسي أين ما أنت دور شمي دحيره قريب وضوه هم بليو قالك السماري لان وردن حوله دور شمي وسوى ذي نبت قريضة يوحي سيه يحما صدي دل شعيل كراهي أين كسوى ذي بما أنتين قرانهان دور شمي نهر قشو واكو هم بلينا يقالك السماري لأن صدح ذا حزبنا وحنكو هم بلينا يا تاقر يا شود سيدي أبو قايب بلا ترتكل تدور معلومات حزب ربا قاعدي حزب ربا سوى دور شو حماسا حزب كذا تاجر هي سيدي أبو قايب قايب بشار صدح هذا هو كلام بريرة وح شركة أنت على قلة قبلنا هي هي سوى بحيا لا هي بالله تسيا لا هي واحد يلا هذا هي حماسة ده سيا صد حمض دور شو ده نبت قريه رغدة ماتي وحيد عي ووحير بخلاقه حوش الودني وعادي حزبي هذا يضادك إير أي حال يبدأ حكيمية لكن قارس وكيا هاي رقار خل خلي القليل ما يهين تانا تاجر يا شخص بيون أو أبو محمد بيه قدر كلام بعض وحاينو وشيء إنا وين دور الشاذ كدون إنا أو دور الشاذ يدبت إنت على إير نقالة إير وقتي إجودا نقرينا عالم كون كل جرم خسرنا بيش عالم يا شيء معدو غرما كده حيصير دولة ده تشاركها بقول لك دولة وحن رينا هاي dadka Soomaaliland ma gaana in indhaha laga laliyo oo ictiraafkooda gardarro loogu diido ama loo aqoonso waayo umada waxa soo tacab gashay ee u gashay nabadgelyada gudaheeda iyo caalamka iyo gobolka ee u gashay horumarinta dalkeeda iyo gobolka iyo caalamka wax ka geystay xaq bay ugu leedahay waa markii shanaad ee Soomaaliland doorasho gelisay oo ay ku muujinayso go'aankeeda qaranimo midnimadeeda iyo horumarkeeda maantana waa garnaqsi labaad ee codaya ama ma waadin ha u qaadanin warqadda iyo codka atriyeysa inuu ku egyahay qof aad doorareysa qarankii baad hirgelinaysa ictiraafkiisi aad raadinaysa horumarkii baad iyaad raadinaysa taasina waxay kaaga baahan tahay inaad si mas-uulah uga qayb gasho doorashada maalintaa oo dadaal leh oo nabadgelyo leh oo dulqaad leh oo xaq dhowrin marka safka la galaa saddex xisbi waa iskudu hawl qaran baa lahay nin walba codun burdaya ninka wax kariba أما أقول قلتها يا قارك ولا تقال ما هي هذا قول لمدي تانا وين وقال ما أدري وطاقة تا تاسنا واحد عالم خلاص قرن سنين بده هنا خلاص مرينو مواطنين تبع هذا السنة واحد بلينا يا هل قرن بيبدنا يا سووا نفسنا قلت تقدم بيسا واسد هذا أنا أقول تنت كنا ما نتود واحد نقول يا لما تقول إذا إيرانية سايرة واحد لا يا والله يا بكون السومال نتك إلى لين صدر سنة وضيع كون kuwaan soomaaliland oo goleen oo dhogdhaha qalbigooda alla yaa muxuu yahay cabdi cabdiila alla yaa ku duxo hadana aan ku dirino waxa kugu jirta dibadda soo dhiga qaar aan laa daba aaminsanayn oo weligood ka soo horjeeda oo hadda wax loo banaanay ayaa nagu waaniyaha dalka hagubina dalka haruubina waranaag saxdeen taa looga warwari maayo daa ahaan looga warwari maayo waayo arag ahaan looga warwari maayo xil ahaan looga warwari maayo tartanka uma gelayno inaan dalka wax yeelano inaanu horumarin habaru doono mid waliba tabta lugu kala dooyay warsana fiican iyo sara fiican ma nusbaa ayaa lagu doodaya culma leh inoo rag saaxiibaa dad in badan soo shaqeeyaan saddex iyo toban sare ay shan toban sare xisbiyo jireen saddex iyo waa taagan qoladan labadan iyo cusbay ahaayno labadii doorasho hore ee dhaceen labada u cusbay ahaayno ragii dul qaatay ee qaranka isaga ahaayno ilaa waa xaq doorashadii dowladda hoose halka sabri way dhaacday buday rag looga baqdo ma intaaba xisbiyo ku jiraan saawada dalkooda horumar doonayaan marka waanada badan ee dal soo jeeday baa laga saddex saddex leeyahay nama qabato nin walbana tar walax jecla badan ninna tanoo waanin maayo ninna ta dhibaatada noo sheegi maayo ninna intaanu soo marray muu soo maray ninna darayka ruu qabno uma qabo marka waanada ay farta ku goontahay cid aan dan kale aynu waaninaysana ma geyno saddexee madcaara xisbiyaduna ma geyaan raga xisbiyada jooga weligood baa si doobiyaan dan qaran bay dhisayaan weli waanu doosay dheer labada nino layga biqi maayo maanta nin la yidhaha lagu waaniyo taa joogo waan uga warsan dhibaatada dalka soo maray soddonka sano dambeeyay ta kale dee anigu meelaba maxaa sul meesha iga taala malaayiga waxa u baxsanaya haddii buuqdhace oo yurub ay carruurtii wax ka joojoogaan mana bixi karaa arugu idinla midu maan haddii dalku gubto ninka ku dhex gubaray maa walaafaysa iyo daa diyaarad baa xili kara yariga fiisa wax yar kara yaale marka ana taasaaban sii dheera haddii qolada taada ninku askara uu yar kuul yahay war maantaana ka sii dhisay waxay dhahaan gaaladu beedkaaga sal gulad ugu weyn aniga beedkayga dhammaantii salada su-aalaad ku jira marka ma rabo inaad taataabto taasna waa ta iisii gaarka
taana waxaan u adkaysanayaa waanada badan xisbiyada qabin xisbiyada fawdo looga samaysan xisbiyada nabadgelyaha loo samaystay tartanka waxa yaala inuu keena wax colaadba waxaa la xiray shan iyo labaatankii cishii soo maray iyo wixii ka horreeyay mikrofoonada la iska weerarayay iyo wixii la ysidi tartan iyo codka riixashahay maanta waynu ka midaysan qarankanu kuwada dhisayna 13 iyo maalinta ka dambaysa iyo ta ku xigta iyo taga horeysa mid qulaynu cadowgeenu inaan ugu qoslo ma doonayno ninka soomaaliya aadna cawira waa kuwa faraaska u fiirnaa ma doonayno 13 waxa waa kii kale we are all friends ama mid waa maxaa loo baqaya yaa inagu dhex jira ugu dambeyn waxaan degayaa soomaaliya gaar ahaan puntland oo ku dhawaaqday inay khalkhal geli doonto doorashada annagu nabad baan doonaa soomaaliland baan soomaaliland dagaal way ka soo daashay soomaaliland dagaal waa waaye arag soomaaliland waxay ogaatay dadku nabad iyo dhaqmo wuxuu kaga wareysanaa jira mid baase jirta weligeed bacadu noo gacan qaaday noo gacan qaaday muu jabi waayey weliga iyo cadu lagama adkaan taariikha dib ha loo raaco ragga maanta ciidan ka soo hobeynaya garowe dib isu waraysta awiyaashii waraysta dowladihiin u dambeeya waraysta weligeed soomaaliland nin gacan u qaaday isagoon arhaxda ka jabin kama tegin waana taariikh cad annagu nabad baan rabna idin soo faragelin mayno walaaltinimadan jecelah in nabadkoodan aanu jecelnah laakiin waxaan igu sheegaynaa maanta doorashada haddii aad soo faragelisaan oo hab ciidan ku soo faragelisaan geeskaa wixii ka dhaca iska dhaaf cid kale garow waa lagu warbixi caasimadaa lagu warbixi ballan baan taa idinka qaaday haddaad soo faragelisaan marka waxaan leenahay walaalayaal nabadgelyaha la yaaday aad iyo aad u mahadsanid wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh